oo maanta yeelanaya kulan shaki badan uu ku geedaaman yahay. Maxay tahay ujeedka kulanka baarlamaanka ee maanta? Muxuu yahay ajendaha kulanka? Maxaa ka jira in xildhibaanada maanta ay ka doodayaan muddo kordhinta farmaajo? Xildhibaanada oo ku kala qaybsan kulanka maanta su'aalo badan oo ku geedaaman kulanka golaha shacabka. Guddoonka golaha shacabka oo xitaa ku kala qaybsan cidda shir gudoominaysa kulanka maanta. Xildhibaanada mucaaradka oo ku baaqay in la hakiyo kulanka golaha shacabka inta ay socdaan wadahadallada arrimaha doorashooyinka. Saameyn intee le'eg ayuu wadahadallada socda ku yeelan karaa go'aanka maanta ay gaaraan xildhibaanada? Xubnaha wasiirada ee ka tirsan aqalka oo lagu wargeliyay inay xaadiraan kulanka maanta. Maxaa ka dhex soconaya gudaha Villa Soomaaliya oo aadan ogeyn? Muddo kordhin laga cabsi qabo beesha caalamka oo isha ku haysa kulanka maanta ee golaha shacabka iyo wax walba oo ku geedaaman kulanka xildhibaanada ee maanta ayaanu ku eegi doonaa warbixinteenan galwareed maanta oo Sabti ah. balse marka hore daawade like saar muuqaalkan siina share garee si uu gaaro dad badan. aynu ku horeyne xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay kulan ku leeyihiin xaruntooda ku dhex taala Villa Soomaaliya. ajendaha kulanka maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa ah ka doodista caabuqa COVID-19 iyo saameynta togan iyo mid taban uu ku reebay dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa xalay xildhibaanada u diray fariin lagu wargelinayo in maanta uu jiro kulanka mudanayaasha golaha shacabka. fariinta loo diray xildhibaanada ayaa sidan u qornayd: mudane xildhibaan, Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 22 Maarch waxaa jira kulan weynihii golaha shacabka. ajendaha kulanka ayaa ah ka doodista caabuqa COVID-19. warar soo baxaya ayaa sheegaya in xildhibaanada golaha shacabka ay suurtagal tahay in cod u qaadaan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay diideen in dalkan ay ka dhacdo doorasho, isla markaana muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. waana sababta keentay in shaki weyn laga muujiyo kulanka xildhibaanada ee maanta ay yeelanayaan. kulamo aan caadi ahayn oo xildhibaanada taageersan dowladda ay ku yeesheen xalay Muqdisho ayaa looga hadlay inta badan kulanka maanta iyo waxay la shirtigi doonaan. xildhibaanada ayaana isku raacay inay soo jeediyaan in kulanka maanta lagu daro ajendaha ah muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo iyo golayaasha kale ee dowladda. xildhibaanadan ayaa muddo kordhinta sabab uga dhigaya in mas'uuliyiinta qaranka ay ku heshiin waayeen hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo bayaankooda maanta ay ku cadeyn doonaan in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin in dalkan doorasho ay ka dhacdo. kulanka xildhibaanada maanta ay leeyihiin ayaa abuuray shaki weyn oo ku aadan in muddo kordhin loo sameyn karo madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa. taasina waxay saameyn weyn ku reebi kartaa wadahadaladii socday iyo arrimaha doorashooyinka. xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo si hoose ula hadlay galwareed ayaa inoo sheegay in kulanka maanta ajendaha COVID-19 kaliya uusan ahayn, balse sidoo kale xildhibaanada ay dood weyn ka yeelan doonaan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale muddo kordhin loo sameyn doono madaxweyne Farmaajo iyo golayaasha kale ee dowladda. sidoo kale xildhibaanadan la hadlay galwareed ayaa tilmaamay in kulanka maanta intuusan bilaaban ka hor ay jiraan xildhibaano doonaya in ajendaha lagu daro ka doodista arrimaha doorashooyinka iyo muddo kordhinta dowladda. waxaana xildhibaanadan ay inoo sheegeen in haddii taasi ay dhacdo ay dhibaato weyn ku tahay wadahadallada doorashooyinka ee ka soconaya Muqdisho. sidoo kale galwareed ayaa ogaaday in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku kala qaybsan yihiin kulanka. xildhibaanada qaarkood ayaa soo jeediyay in la hakiyo kulanka maanta ee golaha si aysan u wiiqin dadaalada socda ee arrimaha doorashooyinka. sidoo kale galwareed ayaa ogaaday inuu jiro khilaaf gunta hoose ah u dhaxeeya guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. gudoomiyaha golaha Maxamed Mursal iyo ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalla Cawad ayaa isku raacay in la qabto kulanka maanta, halka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Cabdulle Sheekh Ibraahim Muudey uu isna soo jeediyay in la hakiyo kulanka maanta inta laga xalinayo tabashooyinka arrimaha doorashooyinka iyo shirar ka soconaya Muqdisho. balse tallaabadaasi uu ku gacan saaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, waxaana labada gudoomiye kale ay go'aansadeen in la qabto kulanka maanta lagana doodo ajendaha COVID-19. balse waxaa socda awalkii ugu dambeeyay ay wadaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka kaasoo ku aadan in muddo kordhin loogu sameynayo madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale golayaasha kale ee dowladda. su'aalo badan ayaa ku geedaaman kulanka golaha shacabka ee maanta yeelanayaan,
sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ayaa dhankooda iyagana wada abaabulkii ugu dambeeyay oo ku aadan in ay ka hortagaan muddo kordhinta loo sameynayo farmaajo iyo sidoo kale xukuumadda waxaana xildhibaanada mucaaradka oo la baxay kudladda badbaado qaran ay inoo sheegeen in ay doonayaan in haddii kulanka maanta lagu soo daro ajandaha ah muddo kordhinta ay fowdo iyo qas ka dhex bilaabi doonaan howlka golaha shacabka ee magaalada muqdisho shaki iyo cabsi weyn ayaa laga muujinayaa kulanka maanta golaha shacabka ay ku yeelanayaan xaruntooda sidoo kale xubnaha mucaaradka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu qudhooda isha ku haya kulanka maanta ee golaha iyo waxa ka soo bixi doona xarunta golaha shacabka ee magaalada muqdisho oo saacadihii ugu dambeeyay xiriir kala duwan aan la sameynay ayaa xildhibaanada waxa ay noo xaqiijiyeen in uu socdo guux weyn iyo xidhxidasho ku aadan ajandaha lagu darar rabo kulanka maanta ee ah muddo kordhinta dowladda waxaana hadda dhaqdhaqaaqii ugu weynaa uu ka taagan yahay howlka golaha shacabka ee Villa Hargeysa sidoo kale galwareed ayaa ogaaday in xubnaha wasiirada ah ee ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya in lagu wargeliyay in ay xaadiraan kulanka maanta si kooramku u dhameystirmo isla markaana halka ay u geeyaan ajandaha ay wadaan ee ku aadan muddo kordhinta dowladda sidoo kale beesha caalamka ayaa isha ku haysa kulanka maanta ee xildhibaanada waxaana laga dhursugi doonaa waxa ka soo baxa kulanka maanta marka uu soo idlaado kadib waxaynu kala ogaanay in la hakiyay gebi ahaanba dhaqdhaqaaqidii iyo kulamadii siyaasadeed ay wadeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyagoo dhammaanna isha ku wada haya howlka golaha shacabka iyo go'aanka xildhibaanada maanta ay qaadanayaan kulanka xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ah hadalhaynta ugu weyn ee ka taagan baraha xiriirka bulshada iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafadkaba ay fikradahooda ku cabirayaan kulanka maanta ee xildhibaanada iyo waxa suuragalka ay tahay in looga hadlo galwareed Facebook iyo YouTube ayaad si toos ah uga daawan doontaan daawadayaal kulanka maanta ee golaha shacabka sidoo kale waxaad ka daalacan kartaan galwareed xogihii ugu dambeeyay ee kulanka maanta ee golaha shacabka su'aalo badan ayaa ku geedaaman kulanka xildhibaanada maanta ay yeelanayaan muxaafad iyo mucaaradba waa laga wada siman yahay kulanka maanta oo qof walba waxa uu isha ku hayaa go'aanka golaha iyo waxa soo bixi doona kala shaki iyo kala xoodasho weyn ayaa ka dhex taagan xildhibaanada qudhooda waxaa jira xildhibaano dhexaada oo aan mucaarad iyo muxaafid midna ahayn kuwaas oo labada dhanba ay kala jiidanayaan si dhanba dhanka kale u raaco kulanka maanta ee golaha xamaasadiisa ayuu wataa wax walbana waa laga filan karaa howlka golaha shacabka sidoo kale waxaa suuragal ah in kulankan uu buuq hareeyo marka la soo hadal qaado arrinta muddo kordhinta xildhibaanada mucaaradka ah ayaa goor hore oo saakay ah iska xaadiriyay howlka golaha shacabka sidoo kale xildhibaanada muxaafadka ayaa la sheegay in iyagu qudhoodu ay diyaarsan yihiin mar quran ah ay wada geli doonaan howlka golaha isla markaana inta uusan furmin kulanka gudoomiyaha ay ka codsan doonaan in ajandaha wax laga bedelo laguna daro ajanda ah muddo kordhinta dowladda maadaama maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku heshiin waayeen hanaankii doorasho ee labada aqal ee baarlamaanka ay ansixiyeen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale la filayaa in kulanka maanta ee xildhibaanada go'aan cad ay ka soo saaraan isla markaana lagu tilmaamay inay yihiin iyaga labada mas'uul ee diidan in dalkan doorasho ay ka dhacdo haddii go'aankaas uu soo baxo waxa uu saameyn weyn ku reebi doonaa maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale wada hadaladii socday arrimaha doorashooyinka beesha caalamka ayaa hore uga digtay wax muddo kordhin ah mana looga sida uu ku dhaqan gali doono go'aanka xildhibaanada maanta haddii lagu daro ajandaha cod aqlabiyad leh lagu meel mariyo gudoonka golaha shacabka oo xitaa dhexdooda khilaaf uu ka taagan yahay ayaa ku kala qaybsan kulankan iyo sida laga yeeli doono haddii ay xakameyn waayaan sidoo kale xildhibaanada oo aan muddaba kulan yeelan ayaa su'aalo badan la iska weydiinayaa sababta xilligan keentay kulanka iyo waxa soo dejiyeen kulan ay yeeshaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya haddaba daawade adigu maxay kula tahay muxuu kula muuqdaa kulanka maanta ee golaha fikirkaagii waxay kula tahay daawade noogu reeb qaybta hoose ee commentiska tan iyo kulan dambe nabadgelyo